ربنا حريستي جناها كورب يا هلكن او حبالها ليا waxay xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ay asqareen ugu sameeyeen saddexdii qof ee ku geeriyooday mudaharaadkii ka dhacay magaalada Hargeysa waxaana aaska saddexdan qof ka soo qayb galay masuuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka Soomaaliland iyo badi shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waan aragnaa wadada oo wada lagu socdo oo qof haaliya ma jiro safar baynu nahay ilaahay saaxiib fiican ay noo duubo geerida waa geeri geeriyoodii hore ka daran waa mid muruga saaran ilaahay waxa ka baryayaa in qoysaskii dhalinyartaas kadib martay dhalinyar ay ahaayeen aad u daayar bay ahaayeen in ilaahay subxaanahu wa tacaala sabr iyo iman ka siiyo ayaan ka baryaynaa dhammaan dadka reer Soomaaliland in ilaahay sabr iyo iman naga siiyo hadda waa xabaal dushi waxaan tacsiin ka hadli mayno laakiin insha allahu tacaala ana gurigayga maanta ka hadli doonaa dhacdadan see u dhacday iyo fog xumadeeda hadda waxaan leeyahay ilaahay samir iyo mahnaga siiyo waxaanaha lagu qaato in halkaa gurigeena rasmiga inuu kaa yahay taa lagu qaato ilaahay ummadeena umad jecel ka yeesho ilaahay subxaana watacaala ilaahay subxaana watacaala ummad nebi maxamed talaabadiisi qaaday alayhi salaam ilaahay naga yeelo ilaahay subxaana watacaala dad ummad hoggaan fiican ilaahay siiyo ilaahay naga yeelo subxaana watacaala wasalaamu calaykum wa raxmatullahi wa barakaatuh inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun hadda waxaanu joognaa asqaran oo loo samaynayo saddex dhalinyaro oo shuhada ah oo aynu maanta asqaran halkan ugu samaynayno waxaanu ilaahay uga baryaynaa in ilaahay waxaan ilaahay uga baryaynaa saddexdaa shahaadada ee dhallinyarada ah ee naaska qaran u samaynayno in ilaahay u naxariisto in ilaahay jirato firdowsa geeyo waxaynu si gaara ula tacsiyadeynaynaa oo ula murugoonaynaa qoysaskii ay ka soo jeedeen iyo Soomaaliland ilaahay u naxariisto ilaahay u naxariisto ilaahay u naxariisto inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun waxaynu maanta joognaa aaska ilmadii naga dhintay oo aad inoogu qaali ahaa ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto naxariis jannaa allah ka waraabiyo ilaahay subxaana wa tacaala eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo dadka reer Soomaaliland dhammaan ilaahay sabr iyo iman ha ka siiyo dadka muslimiinta ahi ilaahay wuu karaameeyey xayan wa mayitan ilaahay wuu karaameeyey noloshooda iyo geeridooda ilaahay wuu karaameeyey waxaynu aasaynaa oo maanta halkan isugu nimi inaynu aasno saddexdaa inana inaga dhintay oo gacan ka xaqdan inay dishay ilaahay waxaynu uga baryaynaa ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto waxaanu leenahay waa aas halkan oo kale murugo iyo xasuus aakhiro lagu xasuusto ilaahay subxaana wa tacaala lagu xasuusto weynidiisa ayaa maanta oo kale loo baahan yahay wixii kale ee hadal ee taa ka baxsan way inaga reeban yihiin aad baa u mahadsantihiin asalaamu calaykum wa rahmatullaahi
ومحمد أحمد عبد الله محمد حذيفي تلفزيون كسي بي إيه حبراها ليا.